gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayt Cismaan iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta si wadajir ah waxay u dhagax dhigeen xaruntii hore ee tiyaatarka qaranka ee gobolka Hiiraan ee ku taala Baladweyn, taasi oo muddo ka badan 20 sano burbur xoogan uu ka muuqanayay, isla markaana dad shacab ah ay xilli hore deegaansadeen. Cabdiqaadir Cabdillaahi Jeenyo, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Hirshabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayt Cismaan oo madasha dhagax dhiga ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen in tallaabadani ay tahay mid horey loo qaaday iyagoo oo geesta kale u mahad celiya dowladda Norway oo maamulka Hirshabeelle ka caawinaysa dhismaha qaar ka mid ah xarumihii muhiimka ahaa ee dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Tan kale waxaan rabaa, waxaan maanta dhagax dhigaynaa orientationka ama tiyaatarka sida la doonaha loo dhigo ee X Beled weyne ayaan dhagax dhignay. waxaanan ilaahay ka rajaynayaa sidau ahaa jiray inuu ku soo laabto. waxaan xasuustaa anoo da'diidu intaan ka yar tahay inaan in badan ruwaayado lagu dhigayo halkan ku galay yaa oo ahaa garoonkii. marna waxaa loo isticmaali jiray basketballka, mar waxaa lagu dhigi jiray ruwaayadaha, mar waxaa lagu dhigi jiray hadda ee lagu qaban jiray shirarka. waxaa loo isticmaali jiray wax kasta oo dan caama ah ayaa loo isticmaali jiray. waxaan garanayaa maanta taariikhdu uu leeyahay markaan eego albaabkii ama qolkii yaraa ee laga goosan jiray biliyetiga ee lagu galayo ruwaadda, iyo maanta siduu u yaallo, iyo nidaamkii ka jiri jiray, iyo kala dambayntii, iyo sida hadda waxyihiin. markaan isu eego qofkii joogay dafaran si weynaa u muuqanayo, qofkii xilligaa joogay, waa inaan ku tala galno inaan wax dhisa karno, waa inaan dhisno hay-adaha dowliga ee maslaxada caamka looga shaqeeyo inaan dhisno. waa inay priority-ga noo kala yeelato inaan guri shaqsiyadeed ka fikirno. waxaa ka fiican inaan ka fikirno wax meel caama oo macno gaara samaynaysa. Baladweyne oo ahayd xarun fanaaniinta Soomaaliya waaweyn ay imaan jireen, garoon basketball lagu ciyaaran uu ahaan jiray, waxaa aad iyo aad ku ammaanayaa gudoomiyaha gobolka muddadii aan ka shaqaynayay shaqadeeda sportiska siduu gacan qabtay ama sidii usoo dhaweeyay magaalada. waxaan u arkaa nin magaaladan mustaqbalka insha allah wax badan ka bedeli doona haddii loogu simo waxa uu rabo, loona daayo hadafkiisa ama rabitaankiisa. haddaan usoo laabto garoonka degmada Baladweyn, waa garoon taariikh weyn leh. waxaan aada ugu faraxsanahay in la dayactiro oo aan maanta dhagaxa dhignay, wuxuuna noqon doonaa garoon caalami ah oo lagu ciyaaro ciyaaraha basketballka, volleyballka iyo handballka. saddexdaas ciyaarood way isticmaali karaan garoonkan. waa ujeedin hadda sida ugu dhibaateysan yihiin. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalasan TV, Baladweyne.